ciyaarku bad cagta oo ka socotay xerada qaxootiga iyo xagar dheer ee dalka Kenya ayaa halkaas lagu soo gabagabeeyay. Warkan waxa markale dadab nooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Guuleed. ciyaartan oo ahayd mid final ah isla mar ahaantaana soo dhexmartay kooxa gaar ah 16 kooxood oo ka dhisan xerada qaxootiga xagar dheer waana finalka galabta isugu soo hareen labada koox ee kala ah City Stars iyo New Stars waana hore u soo qaban qaabiyeen ururka OSU faraciisa waqooyi bari Kenya ayaa ahayd mid lagu taageerayay doorashada gudoomiyaha guud ee ururkaasi oo dhawaan lagu doortay waddanka Jarmalka ugu horeyntii Cabdiraxmaan Faarax Barqadle oo ah gudoomiyaha ururka OSU laantiisa gobolka waqooyi bari Kenya oo la hadlay baahda wartabiyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada ay ciyaarta u qabteen iyo waxa ay uga dhigan tahay dhankooda ahjeemaanka ururka OSU xariisa qaxootiga xagga dheer inkastoo mas'uuliyiin fara badan ay joogaan liigan wuxuu ahaa liig ay soo diyaariyeen OSU North East Kenya barnaamijkan waxaan ugu talagalay inay xariiraha xerada qaxootiga xagga dheer ee isbalayaaskeeda ama timashada inay ka faa'iideystaan barnaamijka socialism oo ururka u dhigay weeyaan waxaan ugu dabaaldegaynay doorashadii saddexaad ururka oo ka dhacay dalka Jarmalka haddana dhamaatay waxaan hambalyeyn gaar ah aan u dirayaa jeemaanka ururka OSU worldwide oo maxaan ku dhahay heerada loo doortay mudana shaafi aan qof walba garoon ku jira mas'uuliyad baa saaran aan bilayaaska mas'uuliyad baa saaran coachiska macnaha planka taag mas'uuliyad baa saaran aan lasmaanka referee mas'uuliyad baa saaran officials mas'uuliyad baa saaran qof walba aan ka filaynaa mas'uuliyaddiisa macnaha inuu si fiican u guto waxaan isku weyn maana dhammaan isma necbin maaha battle maaha macnaha inaan daabi maaha game is only macnaha is a final game qof walbana talentiskiisa awooddiisa inuu soo baryaamiima koox marka halka istaagtid aad dad ku soo gelinay macnaha waa arta ciir socota koox soo dhex istaagaya garoonka dhacdiisa fanska way soo raacaya marka da koox tahay maaha inaad garoonka adiga ciirtida aad meel ku ciireen aad halaysa maaha koox da tahay waa inaad banaankiisa soo ciirtida aad karabtaa maadaama inaad karabtaa garoonka laakiin hadii adiga koox da soo dhex istaagtid garoonka dhacdiisa fanska way ku soo raacayaan ciirtida marka dhawdina ma helayaan jaansa ku ciireen barinta fadlan labada koox waxaan ku cusanayaa meesha istaagayaan inay macnaha ilaaliyaan nidaamka iyo macnaha ay ilaaliyaan ugu dambeyntii ciyaarta ayaa ku soo ilaatay 2-1 oo ay guusha ku raaday kooxda City Stars si kastaba ahaatee ciyaaraha ayaa kaalin mug leh ka qaata nabadda iyo isdhexgalka bulshada Maxamed Faarax Guuleed raadiyay TV-ga SBC xiriyaha qaxootiga dhadhaab